kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaaray idilahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka ee rari t v ga shabeelle ee magaalada muqdisho. mar kale is aragti wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka la hadal ee raryaha e t v ga shabeelle toddobaadkii oo mara ayaad ka daawataan kana dhegeystaan raryaha e t v ga. waxaanan markaasi ku casuunaa dhakhaatiirta soomaaliyeed kuwooda khibradda iyo tacliinta u saaxiibka. maanta waa maalin kale oo aynu la fadhino dhakhtar dabcan magaciisa iyo muuqaalkiisa uusan ku cusbayn social media in badan aad ka aragteen. waa doctor xabiib cali cabdinuur oo bulshada inta badan ay u garan og tahay doctor shinow dhakhtarka inta badan dabcan waxaad ku xasuusataan intiina garanaysa inuu yahay dhakhtar xagga iyo ilkaha. dad badan oo maaragtay ilka xanuun ka sheegan jiray aada ula soo tacaalay. faculty-ga ama kuliyadda ilkaha ayuu dhakhtarku ka diyaariyey jaamacadda Camuud ayuuna ka baxay. goobta Muqdisho ee ka howlgalo waa halkan aynu maanta fursad u helnay inaan ku wareysano Happy Smile Dental Clinic. magacaasna bal waxa uu ku doortay dhakhtarku waana weydiin doonaa wax ka badan ama muddo ka badan 10 iyo dhowr sano ayuu dhakhtarku ahaay, dhakhtarku shaqeeya cudurada ama mawduuca ama faculty-gan oo ilkaha ah, isagoo maaragtay qaybihiisa kala duwan intaba ugu adeegayay bulshada. Doctor Shinow ayaan markaan kusoo dhaweynayaa codbaahiyaha iyo muuqaalbaahiyaha shabeelle. doctore oo kaaga mahad celinayna waqtigaad inoo hurtay, waa ku faraxsannahay inaan kula fadhiisano barnaamijkan sidaan oo kale toddobaadkii mar ugu casuunaa dhakhaatiirta inagoo wacyigelintii bulshada qayb ka qaadanayna. soo dhowow. aad u mahadsantahay Suudaani, barnaamijka waa ku dhowahay idankana ku mahadsantiin booqashada ama ugu timaadeen xaruntayadii. waxaanaleena idankana si lamid ah xarunta kusoo dhawaada. waa mahadsantahay doctore, waa dhownahay, waa kaaga mahad celinaynaa. bulshada Soomaaliyeed inta badan waxa ay jeceshahay in dhakhtarku marka uu hadlayo si general ah oo ugu sharaxo mawduuca, maadaama adinka bahdiina caafimaadka aad u barateen in aad mawduuc aad waxay u dul istaagtaan, laakiin saas bulshadu idinma fahmayaan oo waxayba qayb u yaqaanaan ba ilkaha oo keliya qayb dhan yaqaanaan, laakiin ilkihii adinka waa idin si kala qaybsamaan. mar kale soo dhowow. waxaan rabnaa bal maanta in aan wax ka sheekayno waxqabadka ilkaha ay u leeyihiin bini'aadamka, nadaafadooda, dhibaatooyinka ilkaha soo wajaha, waxyaabahaasaan rabnaa bal inaan ka sheekayno. soo dhowow, waxay yihiin waxqabadka ilkaha? Well, Suudaani, mar labaad adna aad baad u mahadsan tahay. markaan ka sheekeynayno markaan leenahay oral cavity-ga guud ahaan ama gaar ahaan haddaan ka sheekeyno ilkaha markaan leenahay, waxqabadkiisa aad iyo aad ayuu u muhiimsan yahay. inkastoo bulshadu aad aanan uga warahin, laakiin waxaan u malaynaysa marka ka dambeysa muhiimadda afka ilka ay leeyihiin inay soo fahmiyaan. waxqabadka markaa ka sheekeynayna dhinac kasta way noqon karaysaa Suudaani. haddii midii laba aan ka taabano intaan ka gaarsiin karin, waxaa ka mid a marka ugu horeysaba waa digestive system-ka bilayska ugu horreeyay weeyaan dheefshiidkii, waa halkuu ka bilaabanayay. soomaalidu waxay tiraahdaa cambuulo ninay ka maqan tahay ayaa og. marka sidaas daraadda marka nimay ka maqan yihiin ayaa og waxtarka ay leeyihiin. digestion-ka wuxuu ka bilaabanayaa afka. haddii ilkaha dhan iska daaye labada ugu horeysa ay ku maqan yihiin, waxa kugu adkaanaya maxay? inaad wax qaniinto ama wax cuntoba. waxa kale ee faa'iidaa leeyihiin waxa weeyaan ii sheegeen waxay kamid yihiin muxuu phonetics-ka ama hadalka aan ku hadaaqayno way ka qayb qaataan. oo qofka doonan ilka lahayn waa la garanayaa dadku markay da' noqdaan siday u hadlayaan. marka phonetics-kan way ka qayb qaataan hadalkii, taas marka laga soo tagno static-na way yihiin qurux. marka laga hadlayo waa halka bini aadanka uu ka dhinto waa qurux, waa ka
ilkaha een inta badan een waxyaabaha dhibaato naga haysta dhaqtar ahaan dentistry wax weeyaan dadku waxan markasta niraana ilgan habxin maalin dibid baa ugu dambeysay inaan oo imaaraadka ay ka timid iyo aabid baa isla socday ilig aanu waaqi ina badbaadi kariyo ay iyagana wax lahayn ma doctor inaga saar marka in badan baa ku celceli ha xanuunka ka tanbadtay in badan baa ugu celceli markaas waxa odayga wuxuu yiri doctor iyada badunaysaa inaad ka saartid maxaa la xajalo aday ka haysan maxaa weeyaan anoo dhibsanayo ayaadna operation kiis mi maadaama qofka choice kiis uu yahay marka qofka waa qurux hadii goosaha ama ilka hore 23 hab laga saaro dhabanada sida ma ahaanayaan way dhacayaan marka almost marka wixii soo dejinayaan daadi qofki inuu all the uu noqdo oo daa noqdo ayay soo dejin mar hadii daaminkan ay dhacaan waa daa uu baatay een faa'iidooyinka kale ee liin waxa kamid ah waa hadii dhinaca aan ka fiirno mentalka aan ka fiirno si psychology ahaan waa qofka hadduu 2-3 xilig hadduu la yahay waa si community go ka baxaya bulshada gaar buu ka noqonaya een waxaad arkaysaa qof baa een ju ku dhacaysa ilig buu ka dhacaya ilaa iliga looga sameeyay bulshada ma soo dhaxgalayo ima face mask inuu unique buu ahaanaya inta aan wuxuu diidayay markii isagu ilka maran in la arko haa mamarka kind of psychology wiyan dad baa ku imaanaya oo in mudaa ilka lahaayeen markii ilka loo geliyo shucuurtooda ka dareemaysa ilin baa soo dhaafaysa marka faa'iidada kale u leedahay waa sida dad ilig iyo ka maqnaa ay haysta xitaa macalintaa waa jirka ka maqneed oo ah heshi wiyan siyaasi lamada marka een caafimaadka markan waxbarashada inta ku guda jirin waxa la wada jiray extraction the last decision you make with the district inaad iliga aad saarto waa go'aan ugu dambeeyey markaan ka hadlayno environment and industry ayaa la wada jiray taas markuu wuxuu ku cadeynaysaa qiimaha ay leeyihiin fiidi subxaanallah daankan aad arkaysid oo iliga lafta haya inta lafta iliga uu joogo lafti ku xuntahay blood vessels baa leedahay nerve baa leedahay waa tan soo taagan oo adag aadiya imagine garee qofka daa ma aragtay miyo qof daa hadal arkay ma lahan laftaan halkan ma lahan lafta xageega baxday isweydiiba ilkii ba haddii meesha ay ka baxaan almost lafti waxay noqonaysaa diet way dhimanaysaa gacantii markaa afkiisa aad gelisid waa sidii flaatka oo kale wax lafa wax kal dheera ma jiraa marka taas waxa ku cadeynaysa marka ilka muhiimad ay leeyihiin haddana waa trinan baxanna lama soo kulmi karaa way doctor ee dhaqaatiirta ee kaleeto ee maaragtay ama hanoqdan dhaqaatiir qalleyn ama hanoqdan dhaqaatiir dawo waxa maaragtay dadku ay u arkaan inay hayaan shaqo aad u muhiim ah laakiin dantaalka Soomaalidu waxa ka aaminsan tahay simple inay dhaqaatiir tusmo kale sheekaysta marka waxa kulli waxa u taaganahay waa badbaadinta nolosha dadka aniga kale waxa u taagan diin badbaadinta ilka wal sidaan waa sax horta waxa la yiraahdaa magaranaysa sheekas meesho yaalo ayuu ku qiimo yahay and value oo sheega joogana value guma ah bilisk uu joogo wiyan and qofad waxaad arkaysaa magaalo aan uu ka yahay laga ixtiraamo laakiin magaalo kale hadii uu tago aan waxba ka ahayn down uu noqonayo sidaas ilmada dentistry-ga Soomaaliya sidaas buu ku yahay and caalamka marka ka shakeeyneeno faculty-ga dentistry-ga wax la yiraahdo royal faculty baa la yiraahdaa royal faculty oo macna buqurtooy ha kulid buqurtooy oo ah waxa baran kariya kaliyaata qofka oo ii sheegeen reer hantile ka soo jeeda oo macnaheedu waxa weeyaan jaamacadaha waa qaali medicine marka loo eego way ka qaalisan tahay dentalka marka wax awoodi kariya dad buqurtooy ka soo jeeda oo reer tanaadan een waxa kale muhiim ah dentalku een marka laga hadlay insurance-ka dadka dibadaha ka yimid aad garanayay caymiska marka lagu jiro dibadaha lagu madaro dentistry-ga caafimaadkaaga kale iyo guryaha way ku jirtaa laakiin dentalka laguma daro because of waxa weeyaan expensive ay yihiin ayaa loogu dirin marka waxaad arkaysaa dad badan xiliyada oo xagaabaxa oo dadka Yurubka noo yimaada xoog baan u shaqeynaa inagu waxa inta badan u shaqeynaa waa diaspora maxaa yeelay xagga marka joogo qofka one unit ama laba ilig ma gashan karayo lacagta sida expensive oo tahay marka waxa sameynaya marka halka wadanka ay yimaadaan halkaan ay ka gashtaan iyagoo ilka nadiif leh ku raamsanaya ku qoslaya ayay dib u noqdaan marka waa ninkii oo magaalo laga garinayna tagay Soomaali marka dentalka marka la keenay sidaas buu ku noqday oo wax muhiimad lama siiyo dentalkii ayaa ku dhintay marka waxa dhacaysa taasina waxyaabaha inta badan ay isleeyahay waa kosgareeyo wax weeyaan dentalku inta badan inta soo arki jirnay sanadaan dambe mooyaan traditional si oo dhaqameed ah dad dhaqameedii waxa ka shaqeey jiray oo muxuu ahaa care badan lama sii jirin
waxyaabaha kale oo dentalka qiimteeyay markaas waxa ay badbaadin badan ama qalab badan qalab casri ah ma jirin aqoontii ma jirin muxuu ahaa ee sheegaha wuxuu ku koobnaaba in la saaro ilig oo ku xanuunaya waxa tagaysa nimba u tagaysa oo dhaqan ah waa la saarayaa imika marka waxaad arkaysaa in qalab iyo dhaqaatiir badan oo xirfadayaal soo baxeen wax ka soo bedelay jaamacadaha waddanka laga bilaabay jaamacadda Cabid baa ugu horeysay jaamacadda kale hadda Muqdisho aa inagaba macallimiin ka nahay oo dhigaa jira marka imika la soo garanaya marka dhintalka waxa tahay 2013 ki meeshii uu joogay dhintalka Muqdisho maanta ma joogo waxba ma sii joogi doono anagu marka caalamka aadan uga hooseynaa xagga ilka markii la yiraahdo wacyigelin u baahan tahay waxaan ka rabaa doctor xagga dadku waxay aad u caawdaan Muqdisho marka eegtid nadaafadda ilkaha markii nadaafadda ilkaha ku leeyahay waxyaab badan soo isgala dabcan wa dareemi karaysay bal arintaas kor well horta afka bini'aadamka marka laga sheekeynayo suudaani waxa la yiraahdaa the most bacteria qofka jirkiisa eeriyada ugu badan oo bakteeriyada ku nooshahay waa afka eg imisa meelaa jira la laabato badan kaleeda jirta oo dhididka ku badan ayaa jira dudulelo badan jirka leh oo wasaq badan baa jirta xubin tarmin boo leeyahay oo ka wasaq badan haddana waxa la yiraahdaa ugu bakteeriya badan eg that's mean wuxuu u baahan yahay in markas la kargareeyo oo iminka hadda soo cadeysato within hours haddana uski boo leeyahay marka wuxuu doonayaa marba lagu celiyo xadiiska nabiga wuxuu ahaa sallallahu calayhi wasallam yaa la ashqa ala ummati la amartum bi sawak inta kulli salaah hadii ummadeeda dib iyo waxaan u dooni lahayn salaad kasta waxaan u la cadaysta eg horta diintu wax kasta asal diinta noo yahay waa ka nabiga marka wuxuu sida u leeyahay salaad kasta wuxuu u leeyahay ayaa meesha ku jirta oral cavity in la nadiif inay dib tahay marka in maanta lagu celceliyo la baahan siyaasi lama dhan marka qofka waxyaabo badan marka ka saacidaya ama u keenay inuu dibsado inuu oral ka tagay hagaajiyo kow marka soomaalideenu kow marka hadii we carless wixii keen faa'iidada ay leedahay afki in la nadiifiyo maadaama wacyigelin badan aanay jirin oo hadda maashaalla shabeel ay kamid tahay imiku wacyigelintii la sameynayo oo xagga lagaga hadlo waad arkaysaa idaacadaha ama telefishinada in badan inay ka hadlaan caafimaadka kale laakiin oral cavity masaa afki uu dentalka uu ku yiriyahay marka qofkii ma ogaan karayo dhibaatooyinka haysta wax weeyaan qofba suudaani wuxuu arkayaa afkiisa isbedelay soo siyeeshay soo urayay soo sheeraya intaasba ma kargareynayo markuu xanuun uu soo qabto ayuu ku iimaanayaa waa markii fari tala ka baxday ha ayuu ku iimaanayaa marka hadduu ogaan lahaa qofka inuu afkiisa nadiifsado faa'iidada ay leedahay ama dhibta ay ka dambeyn doonto hadduu ka gaabiyo uu ku dadaali lahaa marka waxyaabahaas ayaa saacidaya dadkii inay xoog afkugu wacdeen waye waxyaa ugu badan oo markay diin yimaadaan dadku ay ka cabanayaan maxay yihiin well waxyaaba ugu badan environmental marka laga hadlayo oo hadda waddankeena markan ku eegno waxa ugu badan dadka suuska ama shuushka sida loo yaqaano ilkaha madowga gala oo jajaba cirdhiiga iyo waxa ugu badan afshiirka saddexdaas inta kale way jiraan xanuunada kale way jiraan laakiin inta ugu badan oo toddobaadkii hadii oo 100 qof la qaabilo laga yaabo 30 kamid ah inay intaas ay ka sheegtaan marka xanuunadaas ugu badan wadanka suuska dabcan waxaan islaahay dadku inta badan way ogyihiin waxyaabaha kalifay isbeddelka karka afka xitaa waxa keenaya well afka inoo shiro halitosis bay raadaan afka qalaad waxyaabo badan baa sababa oo waana very complicated disease oo inagu treatment garayno ama isha la tacaalno dentalkana ma kaliyata ma aha dhowr dhaqaatiir ayuu arinkaasi ayuu quseynaya ugu horeyn qofka markuu afshiirka isku arko dentalka buu tagayaa intaanan dhaqaatiir kale tagin afka la eegiya wax alaala wixii keenay firi dhibaatadu waxa weeyaan suudaani hadii aan garanayo waddada uu ku soconayo gurigiisa markuu ka soo baxo shaqadiisa u socdo waddada aan isticmaalayo hadaan doonayo inaan suudaani la kulmo waddadaas uu istaagay waxa la yiraahdo kaalmo aan dhamaan ku sugiyay marka xanuunkan waa sidaa hadii la garanayo halka uu ka imaanayo markiiba waa la qaban karaa waa la dabayn karaa afshiirka marka meelo badan buu sababayaa kow afki marka dhaqtarka dentistry hadduu afka uu ka waayo xanuunadii uu ka waayo oo baaro ka waayo waxa loo diraya ENT qolada ah
oo sankii cunaha ay qaabilsan sankii cunaha wax sababi kariya afka markaan ka soo tagno jawaabka sanka hadii oo infection ku dhaco cunahan tonsillitis haddu jiro quuman haddu qofka qabo magaranaysa inta haddu markii isaga ka waayo GIT ga loo gudbiyaa systemki caloosha dheefshiidka loo gudbiyaa waa ka marka hadii gastric jiro hadii problem jiraan GIT gi iyo in sheegan dhumi yara oo cuntada maray hadii cilad jirto qof GIT ah loo gudbinaya marka intaas u dhaxaya marka hore dental ku ka bilaabana ENT sidaas baa socda marka laakiin mostly waxa la yiraahdaa 175 waxa sababa oral cavity dentistry ga xaliya marka oralkaas maadaama ugu badan yihiin kooska oo karka afkaas bedelay oralkaas waxa bedelay qof oo isticmaala waxa kamid horta qofka hadduu smoking leeyahay habit hadduu leeyahay weekeniyan qofka hadii waxyaabahan degdeg badan oo isticmaalay cuntooyinka degdeg badan oo ilka laga nadiifin kariin qofka hadduu gingivitis leeyahay ciridhiig qofka markuu cadeysanayo hadduu ciridhiig u leeyahay hada ka daayo way sababaysa hadii muxuu ahaayay shay ciridhiigas in badan uu jiray oo ciridkii daadago afjiirku waa sababaya hadii 2-3 ilig ee duleelin yihiin cuntadii galayso ku ururayso way sababayaan hadii muxuu aha ii sheegeen muxuu aha ciridkii iyo iliga oo fit isku ahayn halkaas waxa ka dhalanaysa bas ama malax oo kale inta badan gasha way sababayaan waxa sababaya Soomaalideen waxyaabaha laga kari laayay ilkaas u nadiifisan carabkana u nadiifiya qofka hadduu carabkiisa ku dadaalayna oo xuqiinin eeg carabka dushiisa sare wuxuu leeyahay bahalo soo taagan oo sidii marka baalkan towelki yar shukumaanka oo kale soo taagan baalkan wuxuu qabsanayaa marka wasaqdii ayuu qabsanayaa in yar si fudud marka lagama biin karayo wuxuu doonayaa xog loo habeeyo taa marka laga soo tago marka waxyaabaha kale sababi kara wax weeyaan ilkaha dambe oo goos akhleedka loo yaqaan qofka haday jiifaan oo qaliimo inta badan lagu saar afsheerku way keenayaan iyo hadii qofka ka gaabiyo ugu yaraan maalinta haduu 2 jeer cadeysan waayo way sababiyaan qofka haduu disability u yahay qof psychiatric oo kale haduu yahay uu sababiya tan kale ugu muhiimsan waxa weeyaan qofki isagoona habeenkii unaan saaxan firi maanta waxaan hadlaynaa biyaan cabeena mar waa cadeysanaynaa bakteeriyada afkeena ku jirtay fursad uma helayso inay isku soo ururto wax sameeyso dhibaato ay keento laakiin in yar markaad 2 daqiiqo markaad gamacdo ka waran waxa soo kicisa afkaaga is wada bedelay waa 2 daqiiqo maxaa yeelay afkii isku xirtay bakteeriyuhu waxay fursad u heshay inay shaqeysato marka sidaas dareed marka qofka hadduu habeenkii isagoona nacadayeen hadduu seexdo subaxii wuxuu soo kacay isagoo iskaraxsanaya ayuu soo kacayaa xitaa qandhuuftiis meeshii ku dhacdo urteeda la dareemiyo marka bini'aadamka waxa la doonayaa intoonan seexan afkiisu nadiif ah inuu seexdo bakteeriyada marka waxay leedahay waxay la falgasho hadii waxaas weeyso waxba ma samaysan kareysa hadii marka carbohydrate afkaaga ku jira ama cunto hareeri afkiisu ku jira bakteeriyuhu la falgalgal kareysaa laakiin habeenka markaad seexanaysaa hadaad cadeyto subaxii waxa soo kacaysa masaajidka waxa tagaysa adoonan cadib u baahnayn oo afkaaga qurux badan soo xii tagaysa bakteeriyada fursad ma helays mashaallah oo filaya inay dadku faa'iideystaan bulsho badan oo maaragtay inta badan dadku aan la soo hadlaana waxay dhahaan mowduucaas aftar ka hadli karaa ayaana loo baarbaar shabeelle waa faraxsana maanta inaan ku helnay siisa xalna dadku u sharaxaysay xagga ardiga oo imaan maxaa sababa say ciridhiig wel dhinaca kasta markaa kasoo istaagna waxyaabo badan baa sababaya qofka habit haduu leeyahay smoking ha noqdo ama wax doon ha noqdo habitka imika hadda waxa kasoo biriba tattoo baal tattoo ay raadaan dhibkeega badan oo in xoog looga hadlana u baahan taboo great taboo oo kii la marsanayayaan sorry tabooga oo dhalinyaradu kusoo kororay isagana wuu sababa oo isagana dhibaato badan dhalinyaradu ku hayo waxa kale sababa qofka haduu cidiyaha dad habit wax leeyihin meel iska qaqaniinaha cididhiig isagana uu sababa waxa sababa wax loo yaqaano calculus ama dental black waa bakteriya ku samaysanta ilka hoostooda soomaalida marka kelmad yar bay u samaysan waxay raadaan dhagaxaanta ilkaha ayaa igu jira marka that is mean bahalada ay samaysan ayaa marka qofka laga meero ama kasoo foqaan wiya adigii marka waxay raadeen dhagaxanta afka igu sameysay marka ma ahan dhagaxan ma aha waa bakteriya sameysa dental black bay raadaan dikii bay ku sameeyneysa marka meesha waxa dhacaya marka cididkii wadaa degaya way qodaysa cididhiiga ayaa imaanaya waxa kale physical ahaan waxa ka shaqeeyay waa pathology waa xanuun physical ahaan waxa kamid ah qofka hadii gabadha hadii pregnant tahay oo kale waxa la yiraahdaa pregnant gingivitis la yiraahdaa waxa isku arkaysa calcium-tada hoos u dhacda ciridkii oo markasta iska dhiigaya kaas marka
waxyaabo oo dabo oo kaabaya kaliya taa ayaan siina wax laga qabo kare ma lahan ila iyo ilmaha ee ka dhasho markaas kadib way joogsinay waa physiology taas oo kale waxa kamida qofka do vitamin C ga duu ku yiri xili dhiga uu ku iimaaniyo waxa kale kamida iyadana muhiim ah qaabka loo cadeysanayo Soomaalida nin ka dhan fumbale inay ina yaraad barnaamijkan ka diyaarinaa qaabka uu cadeysanaysana idan barya waa wax la noqonaysa arinaan macquul ah laakiin qaabka loo cadeysinayo firi ciridkan iyo iliga isdul saaran qaab loo cadeysinayaa jirta oo buugta dental ka dhan ee quraan qaabka saado qofku uu cadeysan ciridki ayuu iska dhaawacayaa marka ciridka hadoo dhaabaco waxa dhacays markii ciridki markasta inoo dhiig oo ka socdo marka waxyaabaha badan dhamo iska way sababan cirid dhiigo oo ishe aan duuniyo inaan maxaa la yaabay waxa ahayd maalin jamaa ahayd qof aan halkan iskaga diyaarsanay casharka jaamacadda iskaga diyaarsanay albaabka iskaga furay laakiin shaqo aan jir maalin nasiinay tahay ayaa gabadh aad u xanuunsanaysa ayaa ii soo gasho uurna leh marka waxa ka shakiinaysay haween saddex haween dhan inaan nasiixan hanoon dirteed marka qof uurka markuu leeyahay history taken out samee examination out samee qofka kaliya taa saddex trimester ayaa uurka loo qaybiyaa first second third marka waa ka grade muxuu ahaa ii sheegeen kan dhexe second trimester ka ayaa qof wax loo sameyn karaa hadii oo procedure ay noqoto laakiin kan first iyo final ka qofka lama taabo karo final bii ku jirtay marka and almost ayay ku jirtay marka 8 bilood ayay si dhaafisay adu ama 7 bilood ay si dhaafisay 8 bilood meelasi ku jirtay waa examen ingiriisi wax loo qaban karayo hab yaraatee me centurion and paracetamol oo antibiyan xanuun baabiya umba la sii kariyay kana almost in badan bay soo isticmaasho waxbu ka kariyay resistance ayuu ku noqday marka waxa dhacday inantii topical anesthesia ayaan u isticmaalay daawada oo ishaa waa local ayay ku wiiyay ha soo meenaysa system gaarsiinays waxa systemku u dhaafa ayaa dhiba marka waxa uu qabaneysa ilaa muddo saacado inuu ku weeyo inaysa waa wax yar oo iliga lagu dhibciyo oo ma isheegayna in dental ka uu isticmaalo marka waxa dhacday gabadhii madam urra leedahay sufiir baan inaa ugu yara qaftay ayaa in yar ku haybo kuuri waxaan kuuri marka aad dhasho ayaa no iman doonta markaas wax lagu qabo doona inta wax ka dambeeyo ilaah kuugu caafiyo okay betri albaabki tiktay way baxday wixii soo wacday marka almost hadaan been iska ilaaliyo saacada aan qiyaaso laba saac bar meel habay marka habeenimo marka madina ku maqnaa ishaq hooyaan salaan ugu maqnaa hooyo u tagay xoog bay soo wacday saacada bay ka soo wareegtay bahashii marka xanuunkii baan ku soo noqday marka waan kasoo joogay xitaa hooyada si fiican uma soo sheekeysan in badan bay ugu soo celcelisay waan soo baxsan waan soo xaray meesha u furay marka wixii noqotay haddana xanuunkii inaan ka biiyo markaas wuxuu ugu jiray doktore bahashan si dabadan si aan la tago si aan intaan ka dhalay xanuunka iskaga babiiyo lacagta wixii tahay waan iska baxsanayaa marka almost marka waxaan gudmay tan clinic-ga ii taala iska lehe suuxi hadii qof emergency ii soo gal waxaan ku baqtiima lehe mayda haddana waan siisan waayo qof oo haddana uur leh oo xaamila ah hor socota markaas ahaa markaas waxa ay riwaayay bari xiligan raasadaba ii sheeg lacagteedii uu iska soo diro qaado aanu brilliant soo iibsanayaa lacagteedii uu iska soo waayay doktor uu ku soo diray waay ma sawaan taway way tiktay inantii subax markuu sidii dhacday markii albaabka la furay maana qof emergency noo keenay meel furan ma laha waa 12kii bar subaxnimo ama 6dii bar meel furan ma laha dabadii inantii aad qaadatay oo qofku waa bukaan halkan uu ku fadhiyo oo galgalanaya markaas waxa dhacday ii sheegeen kiiska ayaa ugu adkaaday inaan la tacaalo kadib waxa dhacday markii waagu markuu bariyay inantii baa la wacay inaan reception-kii aan wacay
inantii weydii dilacagtii inay bixiso dawadiina sidii ku qaadatay ugu dambeyn markii dambe waxa dhacday lacagtii inaynan na siinin oo muxuu ahaa isha dawadeedii ay qaadato ilaa imikana taleefanka ka qawaniin marka marka sax xasuusta markaa iska cafi kulli haddii dhegaysay barnaamijkan waa cafiyay waxaan ku qoslayaa marka emergency-ga ay gelisay hoosha u qabtay hooyo oo kanuguta iga soo kaxayso bajaaj xilligaas soo qaatay xilliga aan shaqeeyaana xilli aan shaqeynayna aan ahayn wixii dawadii aan bukaanka ugu shaqeeyay meesha iyo iga qaadatay taasas leh taas waa internet asaaki afrika ya dibaato marka korayso aad isiga taa adoon baa iga keenay yani maan sheegay waxa ka badan ila saaxiib si in waxaan ka raad doktor in goobta aan joogno inuu soo booqano hal waa dadtay happy smile luqahan macna ereyga soo fahmayga haa ku dhigay dadka kaleena waa farxad ku dhoolcaday saas baan noqonay Soomaali farxad ku dhoolcaday walaahi in xilligan barnaamij kan sameeyay waxaan joogay horta boorman joogay een waxaan la sameeyay 9 saaxiibnimo ama 3 saaxiibnimo ayaa magacaan sameeyay markaas waxaan ku dadaalay jiray in unique aan sameeyo marka wiligeen waxa qofka shuruudo badan oo hadii arin yar ugu soo kordha inaan shuureeyo oo adiga aan ku weydiiyo hibl aan weydiiyo kadib aan u istikhaaray ha hadiiska nabiga ahaaba marka waxa dhacay markaa waan tahay marka in badan baa tahay ilaa iyo ha 10 bi gaariyeen waxaan sameeyay marka intii dhaqaatiir asxaabteedii ama kan ahaayeen ayaan u dadiray marka ugu dambeeyay marka 180 waxa loo batay Happy Smile ayaa la isku raaxay sidii aan marka noqotay inaan ku qaato Happy Smile dadku waxay isleeyeen Happy Smile marka arkaan dadka inta looga fahmiisan kaaliye daktarkum waxa uu arkay dad badan oo aqoon kale great great waa sax waa xarunta intaan furin xarumo badan ba ka soo shaqeeyay oo saada aad ay sheegtay gobolada waan ka soo shaqeeyay in badan and then waa markan soo kacay ilaa ay markaba waxaan ku jiray uun kaafi tigan saa ugu shaqeyn lahayn marka waa kuno wees qabaneysa magac iyo shaqadiiba waa gartay ee daktar waxa sameysaa ee oo dadka kale dabcan muqdisho dental kale taysan sameeyeen calaamad ama dabar waxa loo yaqaan ilkaha cas anoo waxaan arkay jirin dadka yimaada gobolada dalka qaar kood oo astaantaas leh bal arintaas inoo war walahay well dabarka ama ilkahaaska waa horta caalamka markii soo dabar boo sameeyay waxba ku soo qorbay isbeddel boo sameeyay imika een dabarka uu nagu cusub yahay een almost hal bil buu jiraa 1 month ayuu jiraa een waxa dhacday een dabarka horta waa saas sheegto dadka mudu ka yimaada ama tog dheer burca ka yimaada ama bakool xudur ka yimaada ama qardha ka yimaada ayaa lagu arki jiray inay ka dabar ay leeyihiin waxa dhacday marka adduunka waxa la yiraahdaa waxaan faras ahayn ba quruxdu lagu isku waafaqsanaa qof quruxdu meel buu ka arkaa aad iyo aad marka dad badan waxaa jira oo dabarkii oo dad ilaah ka sameeyay naturally ah oo realistic marka qoladan waxa la yiraahdaa gobolada maxaa ku bidiyay gobolada mineralista ayaa ku baahan macdanta biyaha ku badan ayaa sameeya qofku marka isagu da'yar ayuu meesha tagaa saas ay ku sameysmaan waa naturally marka waxa la yiraahdaa marka dadkii kale inay ka hinaasaan marka ay jecelaystaan dabarkiisii soo jiiday marka waxa dhacday marka dumar badan ba inay ku kacaan ama ragba ay leeyihiin dumarka ugu badanay inay qalin xayar oo calaamada oo wax lagu qoro loorkii wax lagu qoro inay ilkaha marsadaan iyagoo raadinaya dabar ajiib dhibaato badan marka arrinkaas ka yimid oo inagana nagu soo noqday waxay sameynayaan baalka acid buu leeyahay meesha lagu qoro waad aragtay kama go'o acid buu leeyahay acidka marka ilkihii way daacsadeen way daciifinayaan ilkihii qofkii in badan marka uu marsanaa silinyo dareemaya qabowgaa dhibaya sheeg dabeesha dhibaysa ilaa acidkii baa haleynaya in muddo marka la gaaro ilkaas way jabi doonaan halkay ka marsan yihiin kalarkooga isbedelaya marka dhibaato badan baa lagu qabay haddana saas ay tahayna dadkii way marsan jireen marka dhibaatada nagu soo noqoto waxa ahayd qofku uu ku imaanaya layerka marka ilkaha ay ku sameysan yihiin 3 layer baa loo qaybiyaa kan dusha sare inaga aan ka arkayno haddii la mariyo qalinka waa laga gaari karaa waa la masixi karaa laakiin qofka haddu in badan uu ku haystay oo layerka labaad uu u dhaafay waxna lagama masixi karayo
marka waxa aan ku soo noqon jirtay qaar aan ka masaxno iyo qaar laga masax waayo oo iyagoo dismoral ay meesha ka baxaan ayay dhici jirtay marka waa la fikiray tadabarkan waxa la keenay marka dabarka ayaa la keenay dabarkii marka marka loo eego qalinkii marka loo eego kanba ka fiican kan side effect ma lahan iligi waxba ma gaarsiinayo waxba uma dhibayo waxa ka mid noqonaa libiskaaga libiskaaga caadi ma aha marka qofkii uu ku xarakoonayaa meesha doono la mariyaa ilkiisa dabar la cadeynay hadna qalinkii marka loo eego qalinkii dabarku uma ekeyn madow ka dhigay laakiin kan waa exactly dabarkii ama ilka asal waa raidki raidki wuxuu kaga fiican yahay hadana suudaan waxa dhaxaysa hadii aad ka xis dhacdo waa xiisee waa ka xis dhacdo hadana waa ka masaxnaa walaaga meereeyay dibiida talaaga talaabkeed ha walaaga meereeyay iligaaga sida markii hore ahaa oo nadiif ah halkii kalanka qofka markaa soo noqday dib laga mari jiray kan markoo waxa doonta ka soo wareegto haduu yimaado weeraa inuu dabarkii markaan sabar baan ku soo galo bisbaan ka ahay haduu ay waxa la raayso walaaga masaxay sidoo kale markaa barnaamijka aad buu imi ka hadda waa uu cusub yahay imkooyinka oo ka samaysan yahay side effect-geeda iyo markoo wal wax side effect-yaha imika aan ku shaqeynayna ama aan baarnay exactly markii markuu soo noqday xornay doktor oo bisweyn markaan hadalay iga ma sax eeg waxa kaliya ay tahay quruxda in labada dhinac laga eegmo yaane wax kale dhibaato kale ee leeyahay waxay la tahay sad effective ma jirto hadii mar la heli karo in laga tirtiro hadana lagu mariyo quruxdaada waxaan jeclahay in dad badan oo barnaamijkaas aad u daray jiray inay soo aadi doonaan guntii iyo gabagabadii barnaamijkan doktor soo gaarnay dad badan waxaa jira xagga ilkaha aan marin xagga markay wax cunayaan nidaamkii saxda ahaa qof waxaa arkaysaa 1 minute ago shax cabay kulul haddartaan wuxuu ku leeyahay si caagid caafi qow arintaskor wel waa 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 waxyaabaha iisha wacyigelinta u baahan ayay ka mid tahay afkeena bini'aadamka 32 ilig ayaa ku jira markii dhamaystirmaan waxyaabaha kululba ka soo tagba cuntooyinka caadiga markaa imikaad cunto aad cunto jirka bini'aadamka waxaa ku jira calcium ayaa ku jirta oo meel kasta laf ah qofku osteoporosis dadka qaba oo kale calciumta ku yara malaona dadka oo shabitaanka ka badan iyo ilkahana marka maadaama ay laf ay yihiin calciumtaas ayaa xoojisa waxaa dhacda marka qofka carbohydrate markuu cunto oo isticmaalo calcium mechanism waxaa jirta meel kastoo carbohydrate ama sokorta ku badato calciumtii way ka yaraanaysaa marka ilkii qofka marku wax cuno shaah ha noqoto wixii doonta ha noqoto oo isticmaalo calciumtaa ka yaraanaysaa ama sodiumtii taas waxay ka dhigan tahay in iliga xilliga oo daciifnimo uu ku jiro maadaama wixii aad keenayay ay ka yaraadeen marka dhakhaatiirta dentalka waxay dhahdaan qofka marku wax cuno keliya ha la luqo firi qaladka meesha ka jiro qofba wuxuu oranayaa ilkiyga ku dadaaliya marku wax sidaa cunaba cadayga uu ku jiidiyaa hadana shaahba cabaya uu ku jiidiyaa waxay buu cunaya cadayga uu iska dawadaa eeg dhakhaatiirta dentalka kaa way ka deeriyeen qofku waxaa la doonaya marku wax cuno 30 daqiiqo kadib inuu cadaysto eeg marku wax cuno qofku waxaa la doonayaa inuu ka luluqdo oo afkiisa isku dayo wixii ku jira inuu iska bixiyo o biyo ku luluqo oo ka joogo marka 30 daqiiqo kadib uu cadaysto maxaa dhacaya marka haddii uu intaas sameyn waayo carbohydrate jirkeenu ku jiray ama afka ku jiray hadduu qofka la cadaysto ilkii waxa ku dhacaya waxa loo yaqaan oppression way xukmiyaan way isla siiyaan cadaygii aad ku cadaysanaysa ama burushka ku cadaysanaysa uma adkaysan karayaan way daciifsan yihiin marka qofka markaas hadduu cadeeyo ku jijiido way la sameeyaan marka inuu hadduu sidaa kuwada sidaa kuwada qofaa ku imaana waxa ku horeyan doctor ilkiiga 32 igu jirto mid iifiyo male dhammaan qabowgin weydiinaya kulaalkin weydiiniya 32 ilig adoo ka sheekeyn marka sidee loo xalin karayaa xabadii labana ahayn dhibta ugu weyn marka saas bay ku dhacaysaa haddii iligan lismo layerkii dusha sare adkaa enamelka ayaa baaba'aya kii kale oo sensitive ah ayaa loo dhawaanaya qofkii qabowgii waxa dhan uma dhawaan karay marka hadduu qabow isticmaalo ama hadduu cunto isticmaalo intuuna wax kale isticmaalin uu inuu gaab uu siiya interval time inuu siiya oo ilkihii dib remineralization ayaa la dhahdaa
minerals dib ugu soo shitaa markaas kadib waa wanaagsan aday ama bi kale oo isha caadi ah oo isticmaalay si baahdana qabow iyo kulaylka marka laga sheekeynayo hal meel isku uma imaanaan markasta eeg inuu jirkeena bini'aadamka xitaa adoo kulayl ku jiray oo dhintay maxaa la yeelay war waa diidiisa haqaweysan waa ka waa tabti wax kulan had adoo isticmaalay imika wax qabow hadda isticmaasho waa tabti uun marka mu wanaagsan inta laga fogaado dadkeena laakiin waxa suurtagal ah hadda marka war war ka dhaaf isticmaalka loo yiraahdo weligii waa sameynayay waa ka inay ku dhacdaa marka isla maanta wax falcelin ma ka dhalanaysan laakiin mustaqbalka ayuu ogaan doonaa weligii ha waxyaabo waa sax wax sheegtay qofku marka tiraahdo waxaan dhibeeliyay hadda buugiya aday taas magacaabini oral cancer oo sababa cancer oo qofka ku dhaca waa goobo marka time waqti qaadanaysa sidaa dareen qofku wax ugu oranaya aanu naga daaniyo laba sano iyo saddex sano isticmaalaya maxaa iska bedelay goorma resultiga ogaan doonaa marka marka kala fara ka baxday oo kansarka lagu yiraahdo daanka hal gooyay saas weyn waa taa daawadayaal gabagabadii barnaamijka la hadal dhakhtarka ee radio tv ga shabeelle ayaan isla soo gaaray waxaa martay inoogu ah barnaamijka dr xabiib cali cabdinuur oo bulshada soomaaliyeed ay u garan oogtaa dr shinow dhakhtarka waxa uu ka baxay jaamacadda camuud isagoo markaasi diyaariyey kulliyadda danta halka waa lectur ka mid ah dhakhtarada macalimiinta dabcan bixiya ka baxay jaamacadaha muqdisho ku yaala culumta la xiriira danta halka xarunta waxa uu ka howlgalaa dhakhtarka lagu magacaabo habe ismaaiil dental clinic ee magaalada muqdisho dhakhtar gabagabadii aan soo gaarnay talada dadka na daawanaya iyo kuwan dhegaysanaya asinay samaxayta wel waa mahadsantahay suudaani waan soo gaabinaya waxaan leeyahay un haweenkiina adoo cadaysan ha seexan dhakhtarna ku xidhaa aad baad umahadsantahay aad baa umahadsantaa doctor okay uga mahad celinay waqtigaadina horta guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijka la hadal dhakhtarka midkan mid la caynay daan kulmi doono nabadgelyo